هيئة أقونسيغا يدوان قلنت قران كأنيرا أيضو تح قلني يسبب هذا أرضيد الصوماليين هي ما أنتو حي حرن عصب كده فرتي جامعة دا ومدى الصوماليين سلو قفوا ذي يو أرضيد هي ما ملك سرية جامعة دا قاد شد كررك أقونسيغا قران كا مريا هيئة أقونسيغا يدوان قلنت قران كأنيرا مدني عبد ويل تما عدا وجاب تكهلي أي وحى وشي جين جامعة دا ومدى الصوماليين ده كديجن جامعة دا كواد أي كفرة نحرن تدوان قلنت تدوينها إن عن ما أنت الدوان قلنا كبلونه حرمت جامعات أمدة وأنو كرجنا جامعات رئيسي وأنو كبلونه أنو كنا أدي كان أسودوينه أرددا جامعات اللي جتها يدو شيت كي هاي إن قف كست أرض كست أو جامعات اللي جانا يا للدوان قليو لنا سيا أقونسي لسكو هلاين كرو oo ku access kareen karo ama uu ku heli karo dhamaan adeegyadiisa ama dawliga ama kuwa private ka kala duwan noqonayaana tixraaciisa khaaska ah ee qof kasta arday ah halkan dhiganaya insha Allah hadii ilaahay idmo waa u fududeynay nidaamka diiwaan gelinta ardayda jaamacadda dhiganaysa waxaan ugu baaqayaa ardayda jaamacadda inay ka faa'iideystaan fursadan gudoomiyaha jaamacadda umada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ugu mahadceliyay maareeyaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha inay u garteen jaamacadda umada Soomaaliyeed inay ka furaan xarun ay ardayda imaamulka sare ee jaamacadda ay ka qaataan kaararka aqoonsiga qaranka jaamacadda umada waxay ka mid tahay hay'adaha qaranka ugu muhiimsan ee ka mid tahay waxay leedahay arday iyo shaqaale fara badan ay leedahay ardaydaas waxay gaarayaan 12,000 ay gaarayaan sadarteed waxaan aad ugu faraxsanahay inaan noqono hay'adda ugu horeysa ee si public ah weyn waliba loogu hormariyo inay noqdaan hay'addii la diiwaangeliyay inay noqoto aad iyo aadan ugu faraxsanahay maalintii koowaad aan soo imaaneynay waxay ahayd wada hadal iyo bilaaw ahayd laakiin maanta waxay taagan tahay inay jaamacaddu noqoto hay'adda ugu horeysa ka faa'iideysta arrinkaas aad iyo aadan u soo dhoweynahay hay'addan waa wax aan sugeyno weligeen ardayga Soomaalida inuu yeesho aqoonsi inuu yeesho aqoonsigaas kulli faa'iidadiisa waxaan noo sheegi doonaa saaxiibkeena noo sheegi doona dhanka kale isla maanta maareeyaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA mudane Cabdiweli Timcaade iyo gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Dr. Maxamed Maxamuud Xasan Biday ayaa si wada jir ah xariga uga jiray xarunta diiwaangelinta dadweynaha ee jaamacadda Banaadir maareeyaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ayaa tilmaamay in la tixgelinayo duruufaha ardayda Soomaaliyeed ee ku nool yihiin iyo inay safaf ka dhaadheer ay diiwaangelintaysan geli karin iyo in si waqtigooda waxbarashada uusan u qalqalgelin iyadoo daruufahaas oo dhan la tixgelinayo in xarumahooda waxbarashada lagu geeyay diiwaangelinta dadweynaha waxaanu ka bilownay jaamacadda Banaadir jaamacadaha kalena insha Allah hadii ilaahay idmo iyadana qorshaha dhow bay ku jiraan inaan si dhaqsale uga hirgelino annagoo tixgelinayna duruufta ardayda jaamacadaha dhigta ay ku nool yihiin inaysan tegi karin kuyo dhaadheer aysan geli karin xarumaha diiwaangelinta si aan loo khalkhalgelin waqtigooda waxbarashada duruufahaas oo dhan annagoo tixgelinayna waxaan ugu keenay xarumahooda waxaan ugu baaqaynaa in insha Allah hadii ilaahay idmo fursada aan u keenay oo waqti kooban ah jaamacad kasta aan waqti kooban joogayno inay ka faa'iideystaan isdiiwaangeliyaan diiwaangelinta waa loo fududeeyey inay ka faa'iideystaan dhankiisa gudoomiyaha jaamacadda Banaadir ahna gudoomiyaha midooda jaamacadaha Soomaaliyeed Dr. Maxamed Maxamuud Xasan Biday ayaa uga mahadceliyay maareeyaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka in ay xarunta jaamacadda Banaadir ay ka fureen xarun ay iska diiwaangeliyaan ardayda iyo maamulka sare ee jaamacadda mudane Cabdiweli Timcaade iyo tiimkiisa oo runtii mataqaanaa yimaadeen hawlna ka wadaan jaamacadda Banaadir ay ku diiwaangelinayaan dhammaan shaqaalweynaha jaamacadda iyo ardaydaba intaba waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliyeed inaan jaamacadaha oo dhan mataqaanaa ay u diyaargaroobaan in shaqadaasi loo keeni doono oo loogu keeni doono xarumahooda inay ka faa'iideystaan waqtiga loogu talagalay waxa weeye qolo kasta waxaa la siin doonaa waqti yar oo mucayina la siin doonaa waqtigaas waxaa rabaa in looga faa'iideysto waqti hadduu kaa dhammaado hadhowdii adiga ay kugu qasbaysaa inaad tagtid meelaha kaleeto feelka loo galahayo cali aadan axmed warbaahinta dalsan muqdisho fogaysiis farxadle haddii aad joogtid dalalka midooda yurub UK canada australia ama new zealand xawaaladda world remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro premier wallet ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaad jeceshahay premier wallet